كمهد علينا يا سودة وينتينا وناكسن يا قلبك وناكسن يا ولالتين ماذا يا كالقعلك يا كجرانا كمهد علينا وانا كمهد سنتي سودة وينت يا وحان ربا دادك بلشادة كنول قبل كشاب اللادة دي حقارهان دقمد عادلون قصو قرن هاي يا دقموينك كالون كجهي سنة دي لاي رالي كان نقضو انا دي دي شاقو بوغشوينك انكو ماجرني وأكد وأنت أبو قشدة أنا ما أنت كوني مدي. هادي أت. وأنا سوي ما جرني أنا قعد أنا هينا إيوه رومر كديجان كه إيوه حالة دقوت إيه استيت كيسك ورئيسي إنه لكن ما أنت ويكد وأنت هاي أبو قشدة أنا كوني مدي وادي بحرين تا ندلك جودهان قارهان مدهر شبل. waxaan rabaa nimanka horumarka u diiday umada Soomaaliyeed ee argagaxisada ee aan saqiir dhaafayno waayeel dhaafaynin meel looga baxsaayna la waayay oo masajidka mana tagtana kugu dhex dilaayo inaan gacantayna isaga xurayna la rabaa waxaad maraka tihiin gobollada dalka waa lagu dhiiraday gobollo badan oo dib ku hayaana iska dul qaaday gacantooda ay ku ciil baxeen waxaa laga rabaa umada Hir Shabeelle gaar ahaan gobolka Shabeellada dhexoon maanta joogno yar iyo waayeel in qoraga in la qaato dadkan aan afkooda la aqaanin ee igu hal qoro wato in ku yimaado raba inay xoolahaaga iyo ma aragtaya umadaada igoo socda in ku yimaad kugu dhibaateeyaan rabo wuxuu wata ma jiraan soo socda ku yimaahaya adoo qoragi ka raba adoo dharki ka raba adoo dheefti ka raba dhibaato iyo gumaysi uu ku keenay horumarkina waa ku diidan yahay inaad noolaato oo ku diidan yahay oo sharaf ku noolaate inaan iyo qoryahayna qaadan iska dul qaadna naga la rabaa diin aan la tan guuleysta runtii aad aan ugu faraxsanahay abaabulka iyo sidaad u diyaarsan tihiin iyo sidaad u go'aansateen dadkiina iyo dalkiina inaad ka dul qaadiin cadawga horumarka u diiday ee in sharaf lagu noolaado diiday sidaad u go'aansateen oo hubku soo qaadateen cid kasta degmadan timiday iyo cid kasta gobolka timidna waa maasantiina leenahay ballantaynuna waa shabaab aan iska dulqaadno ballantaynuna waa cadaw aan iska dulqaadno aad iyo aad u maasantii si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBIN kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.